golaha wasiirada iyo gudoomiyaha gobolka shabeellada hoose ee jooga magaalada Barawe ayaa kulan isla xisaabtan ah la qaatay xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Barawe, iyadoona kulanka ay goobjoog ahaayeen wasiir duulaha madaxtooyada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo gudoomiyaha gobolka shabeellada hoose. Gudoomiyaha gobolka iyo wasiirada ayaa xildhibaanada golaha deegaanka u sheegay in la iskula xisaabtami doono shaqada loogu doortay deegaankan inay u qabtaan. ugu horreyn gudoomiyaha magaalada Barawe ahna gudoomiyaha golaha deegaanka Dr. Liban ayaa sheegay in xildhibaanada golaha deegaanka ay wataan shaqadii loogu talagalay. waxay noo qabsoomay kulan u dhexeeyey golaha deegaanka degmada Barawe iyo wafdi ka socday maamul Koonfur Galbeed oo isugu jiray wasiir dowlaha madaxtooyada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, gudoomiyaha gobolka. kulankaas ujeedkiisu uu ahaa in wufuudda noo timid ay xog ka helaan arrimaha ka jira degmada Barawe si ay ugu kuugalaan xaaladda amniga, arrimaha bulshada, taasoo si fiican looga niqaashay, xogtana loo kala qaatay, loona ballamay kulamo kale oo looga ballami doono hadduu la yiraahdo sidii loo horumarin lahaa aqoonta golaha deegaanka. ugu dambeyn agaasimaha waaxda dib u heshiisiyiinta iyo dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Maxamed Sheikh Xasan ayaa la dardaarmay xubnaha golaha deegaanka ee kulanka maanta xaadirka ahaa. mayba kulankaas leen kuwada hadalayay deegaanadaas, deegaankaas, golaha deegaanka, wada qabadkiyo qabadeen iyo wada shaqeyntiyo iyo howlihii bilowgiyo jareen qabadeen, taasa la isku qoreysay. mayba shir gudoomiyay oo shir gudoomku hayay wasiirka, wasiir dowlaha, madaxtooyada, sidaa daraadeed xubnaha golaha deegaanka oon ka horeeyay gudoomiyihii degmada iyo ku-xigeenadiisii iyo golihii oo dhan shirkaasi meeha ka dhammaadaysa nabadgelye ah oo wanaagsan, walay xoqeelayn ku baahnay deegaankaas baadisana ka jeediyan shirkaas ayaa ku saabsanaay. Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, magaalo xeebeedka Barawe ee caasimadda Koonfur Galbeed. Si aad ugu adeegato Premier Wallet keliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.